Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalaha karaamada wanaag iyo ixtiraamka badan aad baan idin salaamaynaa ee ku soo dhawaada kanaalkeena caafimaadka ee dhaktarka caafimaadka qoyska. Muqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa jirro ballaaran oo inta badan hareerahaaga ka dhacaysa oo laga yaabo inaan isweydiinin sida aynu u badannahay waxa sababa ama keena qaabka loo dabiibo ee guriga loogu daweeyo iyo waxa rasmiga ama dawada rasmiga ama leeyahay ee dhinaca medicali ma la daweyn karaa mise xanuunkaasu qofka uu hayo sidaas ayuu kula qaybsanayaa noloshiisa. Haddaba jirada baynu insha allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka guriga loogu dabiibayo ama loogu daweynayo kuwa inaga caawinaya inakoo guriga joogna oo aan dhakhtar u tegin inaynu samayno, iyo waxyaabaha aynu ka fogaan doono ee nagu sababaya xanuunkan. xanuunkani waxa rasmiga ah ee uu yahay iyo qaabka bulshada ugu yimaado ayaynu insha allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Parkinson waa laleema. Laleemaha waxaa kaloo bulshadu ay u taqaanaa gariirka, ama inaynu markaan idhaahno jaraynta. Waa jirkaaga oo gariira ama jaraya gamcaha iyo lugaha oo ruxma, qofka oo isku arka inuu markaas aanu waxba qabsan karaynin, oo hadduu isidhaahdo shaacab ama caana cabbi uhu ay ka daadanayaan, hadduu isidhaahdo maydho aanu maydhan karaynin, xaaladihiisu ay cidhiidhi badan gelayaan gariir. Gariirkani inta badan waxa uu ku yimaadaa dadka qaybahooda kala duwan ayuu ku dhici karaa, dadka yaryar, dadka waaweyn, iyo sagtarada kala duwan ee bulshada ama taybiska bulshadu ay leedahay ayuu ku dhici karaa oo markaa uu asiibi karaa. Haddaba xanuunkani asal ahaan muxuu yahay ayaa laga yaabaa inay markiiba qalbigaaga ay ruxdo, oo jawaabtaas ayaad u baahan tahay in lagu siiyo. Xanuunkan waxa uu ku yimaadaa ama waa khalkhal ku dhaca, waa disorder ku dhaca nervous systemka ama centralka maskaxdeena, qaybta inoo qaabilsan kontroolka murqaha iyo kontroolka jirka. Boorshankaas ayuu ku dhacaa oo khalkhal kaga yimaada nervisyadii maskaxda ee inoo qaabilsanaa inaynu kontaroolna socodka gacanteena iyo shaqada jirkeena, ayaa damage garooba oo dhaawac soo gaadha. Markaas ayaa xanuunkan aynu asiibnaa laleeha laleemaha, ama marka aynu u naqaano jaraynta ama gariirka. Xanuunkan waxaa laga yaabaa inaad ku dhaalacato ama aad ku aragto dadka waaweyn, oo dadka waaweyn unaad ku aragtaa tiraahdo dadka yaryar ama dhallinyarta kuma dhaco. Haddaba waa uu ku dhaca weliba xilliyada dambe waxa uu ku soo badanayaa dhallinyarta. Qof baad arkaysaa marka uu taagan yahay, hadalkiisu uu jaraynayo, muuqaalkiisu uu jaraynayo oo uu gariirayo. Dadkaasi waxa ay u badan yihiin dadka marka ay arrintan ama ay waxani ku yimaadaan emotionally mararka qaar isbedela. Tusaale ahaan oo kale, markuu aadka u faraxsan yahay ama marka uu cadhaysan yahay ama marka uu naxsan yahay ayaad arkaysaa iyagoo markaas uu qofkii aada u jaraynayo. ma xaaladdaasaa sababtay, ma xaalad ku soo socota ayaa imanaysa. Mid kale ayaa dabcan iyaduna jirta, qofka isagoo faraxsanayn oo aan naxsanayn oo aan markaa calaysnayn ayaa waxaa laga yaabaa haddana inay ku yimaado gariirkani, oo weliba dhallinyar uu yahay oo cimrigiisuna uu yar yahay. xanuunkan waxyaabaha sababa ee qofka ay iyo waxyaabaha lagu arko intayna waxa sababa ay rasmiga u tegin, dawada rasmiga u tegin, dawada dabiiciga ama home remedy-ka aynaan u degin. calaamadaha lagu arkaa ayaynu tilmaami doona waa confusion, waa gariir baa lagu arkaa qofka, waa low movement, dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka jirka oo kooba ayaa la arkaa, waa stiffness muscles, murqaha oo adkaada ama tight noqda ayaa la arkaa, waxa la arkaa loss of balances, waxa la yidhaahdo inay dhacaan, waa balansiga jirka oo qofka ka luma gabi ahaanba ayaa la arkaa. kuwaas ayaa xanuunkan lagu asteeyaa oo calaamadaha ugu waaweyn ee uu leeyahay kamida. waxaynu haddaba u imaanaynaa xanuunkan maxaa sababa xanuunkan. ilaa hadda dhakhaatiirta adduunku wax si scientificaliya oo significaliya loo calaamadiyey oo la leeyahay waxaas ayaynu specified kaga dhigaynaa ma jirto, se laakiin waxa sababa khalkhal ku dhaca borshanka maskaxda ee noo qaabilsan inay soo diraan dareen wadayaasha iyo fariinsidayaasha maska jirkeenna iyo kontroolka murqaheenna, marna amar siiya yidhaahda jooga, marna amar siiya yidhaahda socda, ee kontroolka maskaxda inooga imanaya qaybta inoo qaabilsan murqaha
iyo movementiga gamcaha iyo jirka kuwaasi celiskaas ama nerfiskaas marka ay dhaawacmaan waa marka dhibaatadani ay nagu timaado ee jirkeenu gariiro gamcaheenu ay gariiraan waxa kale oo nagu sababi karta ama qofka ku sababi karta qofku isagoo dhalinyara haddii uu leehel noqdo ama uu la saaxiibo ama uu la rafiiqo balwadaha bedela maskaxda waxa loo yaqaanaa sida inta badan kuwa markaas maanka ibni aadanka wax ka bedeli kara ee hadday noqoto kuwa waaweyn ee khatarta badan ee adduunka markaa ka mamnuuca iyo hadday noqoto kuwa sahlan ee uu ka mid yahay xataa balwadaha sigaarka iyo koofiinka iyo waxyaabaha dadka aadka u qaba timaana waxay ku abuuri kartaa disorder ama khalkhal ku yimaada dhinaca maskaxda inay wax iska bedelaan gaar ahaan neerfisadaasi inay dhaawacmaan xanuunkani waxaa kale oo uu ku dhici karaa ama uu ku iman karaa oo qodobka ugu weyna qofku xilligu age periodka gaadho waa marka uu gaboobo ama uu da'da noqdo xilligaana maskaxdeena qayb ka mida ayaa inkastoo dadka ay ku kala duwan yihiin life stemkoodii ama waxay noloshooda ku soo lumiyeen cuntadii ay cuni jireen deegaankii ay ku noolaayeen inkastoo ay runtii taa ku xidhnaanayso ayaa haddana dadka qaar xilliga ay kontoneeyaha gaadhaan maskaxda qaybta qaabilsan kontroolka murqaha ayaa waxay si toosa ama si dabeeciya ay wax uga bedelmaan iyadoo ay da'daasi ku sababayso kadibna qofku waa uu jareeyaa ama waa uu gariiraa ama laleemo ayuu isku arkaa oo laga dareema taas ayaa iyaduna waxay ka mid tahay da'da faktarka ugu weyn baa laga dhigaa ee markaa dabcan lagu arko ama qofku markaas calaamada ugu weyn ee qofku sababi karta da'da ka qayb qaadan karta inuu gariiro oo gariirkaas iyo jaraintaas iyo ruxashada jidhka lagu arko waxaa kaloo kasii qayb qaadan kara ama qayb lixaadle ka qaadan kara dhaawac ama jug qofka ku dhacday oo jugtaasi waxay kaga dhici kartaa neerfisyada ama gacan ha kaga dhacdo ama dhabarka ha kaga dhacdo ama jugtu madaxa ka gaadho haddii jugi ay ku dhacdana dhakhaatiirta qayb ka mid waxay soo aroorinayaan inay arrintaasi ay ka qayb qaadan karto qofkaasi jarayntu inay ku soo degdegto waana sababahan inta badan iminka dhallinyarteenna dadka inta badan qaada jiimamka ama taga goobaha lagu jimicsado haddii aanay macallimiin fiican helin ama aanay jidhkooda si faalaan si aanay u qaadin culayska iyo miisaanka waxaa dhici kara neerfisyada jidhkoodu inay dhaawacmaan oo ay dhaawac soo gaadho oo dhibaato ay ku timaado kadibna qofka gacantiisu ay jarayso ayaa lagu arkaa arrintaas aad baynu dhallinyarteenna gaar ahaan ragga aynu coddeer ugu sheegayna haddii aad goob jiime aadayso fadlan aad iskaga ilaali biraha aad qaadaysaa awoodaha ay leeyihiin iyo jirkaagu inuu isku awood yahay qaabka aad u qaadaysaa qaab siman oo baalansiya inay tahay qaabka aad u qaadaysaa inay tahay qaab skillet fula oo aad aqoonteeda u leedahay birta aad qaadaysaana inay tahay iyada lafteedu bid isku dheeli tiran oo laba biro haddaad gacanta ku kala qaato midna ay culustay midna ay fudud tahay waa khataraha iyo dhibaatooyinka abuuri kara in markaa neerfisyadu ay dhaawacmaan kadibna ay jaraintu sidaa kugu bilaabanto xanuunkan haddii uu sii socdo hadhowta maskaxda wax badan buu ka bedelaa qofku dhareer ayuu soo daadin karaa oo hadda hadhowto hadalka ma hadli karo calalaqsada ama dhareerka afka ka yimaada ma ceshan karo wax badan ayaa luma kontrool badan ayaa lumi kara maskaxda ayuu kusii ballaaran karaa xataa marka dambe kaadida ma ceshan karo waa haddii ay xaaladahan weliba dhaawacyadan jugta soo gaadha qofka ay ku sababto laleemaha ama gariirka ama jaraynta ama markaa xanuunka aynu tilmaamayno inay ku sababto heerkaas ayuu la gaari karaa oo ay ku dhici kartaa xanuunkan waxaa ka qayb qaadan kara sun jirka gasha jirkeenna oo ay suni ku baaqato ama ay gasho suntaasi ha kaaga dimaato cuntooyinka aad soo qaadatay ama ha kaaga dimaato mid aad sideeda u cunaysa ama aad u cabtay ama markaa ujeedo kale iyo balwadaha kale ee runtii khatarta badan ee kimikaliska ka samaysta ha kaaga timaado sunta oo ku badatay jirkuna waxa ay runtii ay ka dhigtaa disfection iyo mid aan shaqaynayn waxa ay ka dhigtaa in qaybtan borshankan maskaxda inoo qaabilsan kontroolka iyo movementiga iyo balanska jirka inoo qaabilsan inay dhaawacdo taasina ay ku yimaadaan qofku inuu gariiro oo markaa ay ka regulationkii qofku uu lumo deganaashihii qofku uu lumo
jirka qaabkii uu baalaaskaraysnaayo muuqaalkii qofku ba ay wax iska bedelaan ayaa la arkaa. Taasina waxay u baahan tahay inaynu aad uga fogaano. Haddaba dhallinyarta iyo guud ahaanba dadkeenna, marka hal faktar laga reebo aad baynu uga digaynaa inay kuwan horta iska ilaaliyaan. Da-da qofku qof kastaaba waa uu ku xukuman yahay inuu gaboobo, oo gabowgu waa mid aanan daynayn oo waynu gaboobayna. Wixii gabow kuugu yimaada ee marka adigu aanad kontroolkeeda lahayn waa wax Ilaahay keenay. Inaynu ku samirno oo laabta u sii daynana waynu ku qasbannahay, ee ma aha mid marka aynu u leenahay dookhyo kale iyo inaynu meelo kale ka wareegno, iyadoo gabowga qudheeda kuwan aynu dabeeciga ahi ayna caawin doonaan ee muuqaalkan insha Allah aynu ku sheegaynaa oo runtii ayaad inoo caawin doonaan. Haddana faktorka gabowga markaynu ka nimaadna, laakiin kuwan kale waa laga taxadari karaa. Balwadaha aadka u dhibta badan ee u halista badan ee bedela dareenka maskaxaada, iska ilaali. Sunta jirkaaga soo galaysa, iska ilaali. Jugta ku dhacaysa jirkaagana, iska ilaali. Saddexdaa haddii aad ka taxadarto, xanuunkani aad kugu soo degdegi maayo. Xilliga dhallinyaranimadaada haddii saddexdaa aanad ku badnaanin, sun jirkaaga inaad geliso adigu aad sabab u tahay oo siyaabo kala duwan aad u qaadanayso. Jug kugu soo dhacda ama jimicsi aa kaaga dhacdo ama biraad qaatay ay kaaga dhacdo ama dhaawac ku soo gaadhay oo si toosa lagugu dhuftay baha ahaatee, haddii aanay kuwaasi kugu dhicin, islamarkaas aanad samaynin kuwa aynu tilmaamnay, xanuunkani kugu soo degdegi maayo oo xilliga dhallinyarta ku salaami maayo ee dubuu kaaga dhacaya waqtiyo dambe waa laga yaabaa markaa inay ay kuu yimaada ama ayda ay kuu keento. Da-da qudheeda ayaa loo baahan yahay in qofku uu aad ula socdo oo jirkiisa ilaaliyo. Da-da qudheeda waxaa ka qayb qaadataa xilliyada qaar. Da-da waxaa lagu tilmaamaa iyada qudheedu inay tahay aborjinistic. Aborjinistic maxaynu u jeednaa? Haddii xanuun ay ku nugleeyaan oo jirkaaga xanuunada ay ku bataan, haddii jirkaaga ay balwaduhu ay ku bataan, haddii jirkaaga isjaxaadka iyo inaad adigu isboobto ay ku badato, way iska imanaysaa da-di. Gabowguina wuu iska imanayaa, waayo fursadaha saamaxay inuu gabowgu kugu soo degdego adiga ayaa sabab u noqday. Markaa taas inaynu ka taxadarno ayaa bulsho ahaan aynu si ballaaran isku xasuusinaynaa. Qodobka dabcan aynu tilmaamnay ee haddaba dabeeciga ah ee home remedy-ka loo samaynayo ee xanuunkan laleemada ama gariirka aynu runtii kaga taxadari karnaa waa kuwa soo socda inaynu samayno. Xanuunka waxa aad ugu fiican dhammaan waxyaabaha loo yaqaano ama fruit ha ahaato ama vegetable ha ahaato ama meat iyo hilib ha ahaato ama other fruits kale ha ahaato, inay kuwa loo yaqaano anti-age-ka oo dhan ayaa inooga difaaca xanuunkan. Waxaynu tilmaamaynay maxay ahaayeen hadday qudaarta da-da inaga caabisa ama inaga caawisa noqoto, ama hadday noqoto cabitaanada da-da inaga caabiya ama inaga caawiya hadday noqoto, xanuunka way u fiicantay. Ama hadday noqoto hilibka inaga ilaaliya ama ka qayb qaato qofka da-diisu inay curdina ahaato ama qofku inuu horu gaboobo, hilbaha qaar baa inaga caawiya. Waxaa xilliyada qaar laga yaabaa inay isweydiisi hilibku borotiin buu leeyahay, waa lagu cayilaa, waa lagu naaxaa, sidee buu da-iga ilaalinayaa ama da-da isagaaba keeni kare, suu ilaalinayaa baa laga yaabaa inay isweydiiso. Haddaba hilbuhu isku mid maaha, hilbaha kalluunka aad bay ugu fiican yihiin da-da, cimrigaaga aad bay ugu wanaagsan yihiin, iyo cuntooyinka badaha laga helo oo dhani waxaa la yidhaahdaa waa anti-age food ayay ka mid yihiin. Waa cuntada da-da ka hortagta. Inta badan cuntooyinka seafoodka aad bay ugu wacan yihiin da-daada iyo cimrigaaga iyo awooddaada. Waxay isweydiinaysaa dareerahan aynu ka hadlaynay ama cabitaankan aynu ka hadlaynay, da-da inaga caawinaya maxay yihiin? Waxaa ka mid a caanaha, waxaa kale oo ka mid a biyaha cad ee agtaada yaalla. Biyaha cad ee agtaada yaallaana waxay ka mid yihiin haddaad badsato, qofba qofka uu ka biyo cad badan yahay. Waxa biyuhu ay ka mid yihiin waa anti-aging, da-da ayay ka hortagaan. Haddii fluur jirkaagu uu qaadanayo oo mineral biyaha aad ka helayso oo marka aad ka helayso energy fiican biyaha oo jirkaagu la qabatimo, islimista jirkaaga iyo soo ururka iyo inay xanuunadu ay ku nuglo aad u nuglaato ay kusoo weeraraan bay kaa ilaalinayaan. Caanuhuna waxa ay leeyihiin proteinis, waxa ay leeyihiin vitaminis, waxa ay leeyihiin minerals jirkeenna aada u caawinaya oo waxtar ballaadhan uleh ayay u leeyihiin. Taasina inaynu runtii aynu si ballaadhan aynu bulsho ahaan aynu ogaano ayaa qurux badan. Dareerahaas iyo qudaarta, haddaba qudaarta dabcan halkan waxay noo saaran laba dareere, hal dareere
ama waa macdan baa ino saaran hadaynu dhinaca kale ka niraahno ama borotiino isku dhisan iyo fitamiino ay ino saaran kuwani maxay yihiin hadaba kuwan baa waxay yihiin kuwa inaga caawinaya in qofka aanay aad ugu soo degdegin gabowgu waxa kale oo ay inaga caawinayaan inaanay nagu soo degdegin shayga la yiraahdo in laleemaha aynu aragno ama uu baarki soonku inagu dhaco oo jidhkeena waasiibo xanuun kan aynu ka hadlaynay gariirka ama marka la yiraahdo laleemaha ama aynu ka hadlaynay jidhka qofku inuu ruxmo oo uu gariiro ayaa kuwani ay inaga caawinayaan dabcan marka aynu wax sheegayno waxa aynu sheegaynaa si seriousa laakiin waxa aynu u jeegaynaa si in marka waxaani ay noqdaan effectiveness oo wax ina qofkii wax u tarkiisii isagu inuu yahay mid enterprise ku samayn kara oo waxtarka kala hadhi kara oo turjumayn kara oo shay haddii lagu sheego aanadka aad heli karto laakiin waxtarkiisa aanad kala hadhaynin waxay iska noqonaysaa un habaan mansuura oo hadal aynu iska leenahay oo markaas tusaale ahaan iminka kuwan inoo saarani waa kuwa inaga ilaaliya inay daadu aad inagu soo ururto isla markaa daadii ayaa waxay ka mid tahay xanuunkan bay qayb ka mida ka wadataa laleemaha ama gabowga cafwan ama gariirka ama gacantu inay jarayso inkastoo aynu taxnay qodobo kale inay ka qayb qaataan jugta iyo sunta iyo waxyaabaha maskaxda soo gaadhaya ee nervous systemka maskaxda disorderka ku samayn kara haddaba kuwan waxay noo saaraan tufaaxa oo runtii aynu in badan tilmaamnay waxay noo saaraan rumaanka oo aynu waqti badan aynu ku rafannay wanaagiisa waxay noo saaraan caanaha oo aynu caddaynay waxa ay yihiin caanuhu in badan aynu ka hadalnay markaynu caanaha ka hadlayna dadkeenu caana boodha ayay soo qoraan caana boodhaha waxaan ma ka helayaa caana boodhaha waxaan ma ka helayaa caanaha aynu ka sheekaynayna caana boodho maha waa caanaha asliga ah ee dabiiciga ayaa wax laga faa'iidaa oo qofka manaafacaad u leh caanaha kale waa laga yaabaa inaad muddo yar ay ku yaro wadaan wax yarna aad ka hesho laakiin manaafacaad aynu taaban karno oo aynu ku nuuxnuuxsan karno iyo faytamiino isku dhacay oo aynu miiska saaran karno ma laha haddaba aynu u nimaadno kuwan maxay yihiin rumaanka iyo markaas tufaaxa iyo caanuhu labada saddexdan shay waa saddexda inaga difaaca daada waana qodobka ugu weyn ee daadu inagu sababto laleemaha ayay inagu sababtaa qaabka inaga difaacayaa waa qaabkii inaad juus iyo cabitaan aad ka dhigato tufaaxa iyo inaad juus iyo cabitaan aad ka dhigato rumaanka iyo inaad caanaha la'ehe la noqotaa waxa ay keenayaan inaad hesho faytamiinadii ka hortagayay jidhkaagu inuu gaboobo faytamiinadii kuu saamaxaya inaad curdin ahaataad dhallinyaro ahaato way ka mid yihiin faytamiin c ayaa ku jira iyo faytamiin a iyo faytamiin b kambalagas ayaad ka heli doontaa inshaallah kuwaas ayaa waxay kuu saamaxayaan inaad yeelato energy inaad yeelato awood inaad yeelato inaad iska gaashaan adag aad ka gasho ballaadhan inay markaa daadu ay sibiq kaa hesho ama ay cillo kaa hesho ama fursad ay kugu soo weerari kartaa ay kaa hesho caanaha oo si joogta aad u dhantaa ama aad u cabtaa ama aad u isticmaashaa waxa ay kuu saamaxaan inaad ahaato qofka laftiisa inay fiicnaato neerfiskiisu inuu kuu wanaagsanaado nudayaasha jidhkaagu inay fiicnaadaan dhuuxaaga iyo tagoogaagu inuu fiicnaado dhiiggaagu inuu wanaagsanaado oo dhiig fiican aad hesho kuwaasay kuu saamaxaan lafta ayaa waxay ka qayb qaataan awooddeeda hadday noqoto mineraliska laftu ay u baahan tahay iyo calciumkeeda iyo compactiga lafta waxay ka qayb qaataan macdanta laftu ay samayso inay sameeyaan haday hormoono noqoto haday insaymis noqoto hadday dhiig noqoto waxaas oo dhan bay ka qayb qaataan inay sameeyaan caanaha aynu ka hadlayna waa caanaha laga soo liso meersiyada xoolaha aynu dhaqanno kuwa weeyaan kuwa aadka u fiican ee aadka u ballaadhan ay u fiican tahay ama ay u badan tahay manaafacaadkooda waxaad isweydiinaysaa rumaanka rumaanka xilliyo horena waynu tilmaamnay rumaanku waa fruit usefula waa fruit le beneficials iyo faa'iidooyin waa fruit le macdano iyo faytamiino weliba waxa uu ka hortagaa qofka inuu ka qayb qaato in hormoonadiisa uu curdin ka dhigo in gaar ahaan organka gudaha inugu jira ee ka qayb qaato marka ay daciifaan ee ay si fiican waxay nugu ridqi waayaan ama shaqadooda ay qabsan waayaan inaynu daallo ayuu reactive ka dhigaa ayuu energizing ka dhigaa ayuu ka dhigaa kuwo markaas nadiifa
haday noqoto beerku inoo nadiifiyo, haday noqoto dheefshiidka oo fiber fiican buu leeyahay caloosho inoo socota, iyo hadduu noqoto kelyahoo nadiif inoo noqda, kuwaasi hadday nadiif inoo noqdaan curdin inoo ahaadaana jidhkeenna sunta ayaa ka baxaysa, wadnahaagu si fiican buu shaqaynayaa, maskaxaada dhiig fiican oo fresh ayaa gaadhaya, awood fiican baad helaysaa, tamar iyo waxtar ballaaran bay ka heli doontaa kuwan. Haddaba kuwan saddexdaa shay barriinso, markaas ayaa laleemada aad ka fogaanaysa, awood darida aad ka fogaanaysa, gabowga aad ka fogaanaysa, xanuuno badan oo kusoo weeraranaya bidmillaah ay kaa ilaalin doonaan. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa, la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshadaan jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh, caafimaad taama, iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.